ilaa iyo haatan waxaa socda hurimadii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka tirsan oo halkan iyo muhiimada gaar ahaan dugsiga tababarka xalan ay u badan yihiin horinta kale ayaa ay daba taallaa iyagoo isku daba xiriirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jaale Samatar oo si gaar ah ula socda ciidamada qaybo kale oo hor leh ayaa haatan soo bilowday oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah waa commandosta waa soo bajeestayaasha socod u gaar ah ayaa iyagu leeyihiin madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegaysaa soo majeestayaasha halkan aydin aragtaan ee soo maraya oo iyagu sita uniformki u gaar ah oo antiifaha diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya damaashaadkan iyagoo halka cirka dadka dushooda ku samaynaya dhoolabs ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradahana way aragtaan iyaga oo laba u wada socda sida ay ugu samaynayaan dhoolabs ciidanka cirka Soomaaliyeed waxa uu yahay hawadeena ilaaliya waa ciidamada iyaguna soo majeestayaasha oo iyagoo maraya ayaa diyaaradaha soo socda damaashaad leh oo qurux badan ayaa ay u dulmarayaan dadka iyagoo dadkuna si aad ah u daawanayaan ciidamada soo majeestayaasha ee ah commandosta ayaa iyaguna fagaaraha maraya xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay midii isagu u diiday dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya cadow kasta oo soo daandaansada isla mar ahaantaasina tusaa darti lama ilaawaan ah cadow kasta oo isu soo baxaysta in uu taaka ka mid ah dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya uu ku soo xadgudbo waxayna ay yihiin soo majeestayaashan imika kuwa aynu ku libno waxa ay gashan yihiin tuutihii lagu yaqaanay ciidamada soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed manka warka diraanaha iyo kuwa wax sawiraba si aad ah ayay ugu mashquulsan yihiin ciidamada wali waxa socdaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybtooda soo majeestayaasha ah dadkuna shacabka ayaa ay u garaacayaan socod u gaar ah ayay leeyihiin mar kaliya ayay isla wada helayaan jaanta socodkooda iyo qayladooda iyo hadalkooda nool waxa uu yahay mid argagax ku rida iyo niyad jab had iyo jeer cadowga Soomaaliyeed kaasi waxa uu yahay mid ku rida argagax iyo naxdin iyo qalbi jab cadowga Soomaaliyeed had iyo jeer isku dayaha in uu soo gargaysto ummadda Soomaaliyeed jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya si aad ah ayaa uu la socda iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Suleymaan Cabdulla ka tirsan guddiga siyaasadda ay halkan ay kala socdaan ciidamada halkan wacdaraha ay ka muuqdaan aad ayaa ugu riyaaqaya Jaale Siyaad ciidamada halkan maraya Jaale Siyaad oo ciidamada halkan maraya waxay ku dhawaaqayaan erayo muhiimnaya cad waxay ka kooban yihiin xarumo aad u fara badan
siyaad waa ula socdaa warinta oo soo maraysa halkan waa horimo kala gadisan oo ka kooban qaybo fara badan oo ka tirsan yahay ciidanka soo majeestayaasha awase kamaan dowladda ee xoogga dalka Soomaaliyeed majeestayaasha kamaan dowladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay waajibkooda siiyeen kadib cadawgana baaba iyo hub ka geeyla qalabkoodii dagaalku waa ciidan u dhan yahay majeestayaashani waxa ay naftooda ay u huraan had iyo jeer daafacaadda dalka hooyo waxayna ay kuwa ummadda Soomaaliyeed ay ku lido waa kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed goobta kala jabkay halaaga ku badan qalabkooda dagaalka u dhan koox walbana nin taliya ayaa wata warinka waxaana ay ku dhawaaqayaan erayo naxdin iyo qalbi jab ku ridaa cadowga siday jaanta isula helayaan iyo ciribtu waa wax la yaab leh waa ciidamo carbisan leh tababar ay ummadda Soomaaliyeed ay isku halayn karto cadowgu markuu arko kuwaasi oo kale waa kuwa jaanta dib u socda ciidamada soo majeestayaasha ee naftooda hurayaasha kamaan dowladda ee xoogga dalka Soomaaliyeed kuwani iyaga isu musiga ma baahna jaantooda iyo ruuxdooda ayaa u musiga kuwanina waxa ay qaar ka tirsan ciidamada soo majeestayaasha oo gabdhaha rag oo kaliya kuma koobnaa gabdhuhuna waxa ay ka mid yihiin safafka hore ee daafaca dalka hooyo soo majeestayaasha ku jira ee dalkeena had iyo jeer ka yureeya cadowga doonaha in uu ku soo dulo waa gabdhihii Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha ahaa ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweynaha iyo madaxda kale ee madaxweynaha ku-xigeenada si weyn ayaa ay ugu riyaaqeen si weyn ayaa uu jaalasiyaadii iyo madaxweynaha ku-xigeenada iyo madaxda kale ee guddiga siyaasadda golaha dhexe iyo golaha shacbiga ay ugu riyaaqayaan soo majeestayaasha halkan hormaraya gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada soo majeestayaasha sawirka madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo guddiga siyaasadda sawirkooda oo ka mid ahaa waxyaalaha fanka ah ee fanaaniinta Soomaaliyeed xagga farshaxanka ku xeelka dheer ay ku soo bandhigeen maanta halka kan marayay ayaa iyagu music-ii bilaabay kadib markii ay dhamaadeen kooxihii soo majeestayaasha markooda horeyaasha ragga wararka fidiya gaar ahaan kuwa wax sawiraan si aad ah ayay ugu mashquulsanaayeen sidii soo majeestayaasha iyo xoogga halkan marayaba ay sawirka ugu qadan lahaayeen waa idin aragtaan dadweynaha maanta ka soo qayb galay sida ay u fara badan yihiin waa dadweyne boqolaal kun kor u dhaafay maanta dadweynaha fagaaraha kan daawashada ku yimid kooxda baanka musiga ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed